jaamacadda Shifa University College kamida jaamacadaha waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa oo ah jaamacadda kaliya taa ee u gaar balashada culuumta caafimaadka ayaa waxay maanta munaasabad qalin jabin ah u qabatay 80 arday oo ka qalin jabiyay culuumta jaamacaddaasi ay dhigtay caafimaadka waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan ugu horreyntiina waxa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Shifa University College oo ah jaamacadda kaliya taa ee u gaar ka barashada culuumta caafimaadka professor Cabdi Salaam Yasiin isagoona ka warbixiyay maanta waa maalin weyn oo ay xasuusisaa maalin waaweyn oo taariikhdeeda nololeed soo martay waa 20 October oo ay qalin jabinayaan dufcaddii 16-aad ee ka qalin jabisa jaamacadda Shifa waxaynu u baahan tahay isaga adag in dadka la dhiso dadka binadiisa sanaacatu insaan dadka in la dhiso ayaa ka adag in aad dhisto guryo iyo aqallo jaamacadda Shifa iyo jaamacad yaroo kooban ayaa haddana waxay ku caan baxday inay dhisto dad caafimaadka ka shaqeeya oo kalkaaliyayaal iyo shaybaalayaal iyo umulisooyin dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay ardayda dhammaysatay qaybaha kala duwan ee caafimaadka ee jaamacadda Shifa University College iyagoona si ballaaran ugu mahadceliyay maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi ee muddada dheer wax soo barayay in marka hore aan eegay ardayda Shifa University ka baxda ee markaas shaqeysa iyo kuwaalidkooda taas markii aan waxa soo baxday jaamacadda Shifa University inay tahay jaamacadda ugu kuwaalidkeeda fiican ugu tayada fiican waxbarashada hadday noqoto TA iyo hadday noqoto practical-ba badalka labaad ee jaamacadda Shifa University waa jaamacad jaamacadda Shifa University runtii waa jaamacad biyoor medical university ama wax aan medicine ahayn oo caafimaad aan ahayn medical ahayn aan dhigin taas waxa ay u gelifteen jaamacadda Shifa University kamid oo aan ku soo miiray kamida kun akhlaaqa ee iyada ka baxay gudaha jaamacadda ee la wada ku doortay macallimiinta qeybaha ay ama aqoonta leh dadka iyo ay soo tixgeliyaan qofka aqoonta leh ama wuxuu oranayaa macallimiin ku biira ugu dambeyntiina waxa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb galay waxa weeyaan Shifa jaamacadda la ilaada ama kooxkani waxa uu runtii dabooli karaa ama daboolayba ama in badan aan ka aragnaa meelaha caafimaadka in uu shaqo weyn oo dadku u baahnaa uu qabtay taa awgeed ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mujaahidkana aan ugu hambalyeynayaa wixii ummaddu u baahnayd inay qabtay xukuumaddana waajib ay ku tahay inay taageerto koolajyada haykaasa waxaan leeyahay uun ardayda iyo waalidkii ku soo tabcayba ilaahay baa mahadcel waa loo mahadcelinaya sababtoo ad leeh bay ardaydaasi halkaa ku soo gaadheen haddaan waalidku soo tabataabinaynin halkaa bay soo gaadheen macallimiintii qiimaa lahayd iyo iskuulkii soo saaray jaamacaddaa soo saartayna runtii waa mahadcelinayna ardayda waxaan leeyahay waa idin hambalyeynayaa dalkiinniba ba ku soo barateen insha allahu waa laydinka faa'iidi doonaa annaga sida mucaaradka idiin daynin mayno sida dibaashid idin odhan mayno waxba maydin baranin waxbaa barateen waalidkiinna waa idinku tabaceen annaguna waa idin garab taaganay waxaan leenahay hambalyo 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 afar sannadood ba wax soo baranayseen mana taalay laydiidaahdo waxba maydin baranin waxbaa barateena waa soo qalin jabiseen ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladan jaamacadda Shifa ee ardayda waliba qaybta caafimaadka ku qalin jabinaysa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda oo leeyahay tacabkiinii aad soo gasheen 4 sannadood ee dheeraadka aad waxbaranayseen waalidiintiina idinku tacabtay macallimiintiinii iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay inaa maanta halka soo gaadhaan waan u mahadnaqayaa idinkana mar labaad iyo mar saddexaad waa idin hambalyeynaya
waxaan kala umahad hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in xafladani sidan quruxda badan u dhacdo ee deggan ee wanaagsan. Dhankooda waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Shifa University College, iyagoona si dareen farxadeed ku dheehan tahay ugu mahadceliyay waalidkood iyo sidoo kale macalimiintii muddada dheer wax soo barayay, sidoo kale maamulka jaamacaddaasi. Magacaygu waa Farax Maxamed, waxaan ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Shifa. Dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aadan maanta u faraxsanahay. Maanta waxaan gaadhay guulka mida guulahaygii nolosha aan rajaynayay, hadafkaygii aan mid ka mid ah ayaan gaadhay. Aad baan u faraxsan ka mid ahaa ardayda sanadkan ka baxsa jaamacadda Shifa. Dareenkayga wallahi ma soo koobi karayo, alxamdulillah aad baan u faraxsanahay. Aniga, waalidiintay, walaalahay, dhammaan isoo ag taaganahay, waa maalin agteeda aad qaali ku ah, geli doontana buugga taariikhda noloshayda. Waa wax Ilaahay loogu shurmiyo. Intaasoo sano aan waxbarasho soo wadagay, ugu yaraan 16 sano aan waxbarasho soo wadagay, inaan maanta ka midha dhaliyo waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaan halkan mar labaad ugu mahadnaqaya waalidkay. Magacaygu Firdaws Aan Ducaale. Masha Allah, maanta aad iyo aad baan faraxsanahay. Dareenkayga ma qiyaasi karo. Waxaan dhameeyay jabtaradii noloshayda ku xeernaa, kuwaas ay kala qayb qaateen hooyada iyo aabahay iyo faamiligayga. Cid kastoo kala qayb qaatay halkan soo gaarsiisay, maanta aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Maanta ma koobi karo shucuurtaada, aad baan faraxsanahay. Masha Allah, dareenkayga maanta maaha mid la soo koobi karo, waayo waxaan gaadhay hadafyadeedii mid ka mid ah, kii ugu horreeyay degreegii koowaad oo aan ka baxay jaamacadda Shifa University, gaar ahaan Shaybaarka. Xariir Maxamed Koosaari iyo Farxaan Xaashi Cabdillaahi, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.